kulankan ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xaraale ayaa isugu jiray taageerada dawladda Soomaaliya lagu muujinay sida ay u wado dhismaha galmudug iyo in ay raali gelin ka bixiyaan gifbaraha bulshada ay sheegay in lagu geystay masuuliyiin dawladda dhexe Soomaaliya beesh ku mutasho waxaana kulankan ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xaraale odayaasha dhaqanka ururada haweenka ururada dhalinyarada iyo ardayda wax ka barata iskuulada Xaraale gudoomiye ku xigeenka magaalada Xaraale Maxamed Sheikh Cali Axmed ayaa waraantii ka warbixiyay ujeedka kulankani waa kulan lagu taageerayo habsan u socodka dhismaha galmudug hadaan nahay reer Xaraale khaasatan Cabdi Cabdalle dadka Xaraale iyo waxyiisa degan waxa yeelaysay ugaas in anagu aanan ugaasna ka dhigan aan cid u dooratayna aanan ogeyn oo leeyahay ugaaska beelaha Fiq Maxamed iyo Cabdalle iyo Suura la gaarsiinayaan maqleen horta meeshan waxaan ka cadeynayaa anagu ugaas ka horeeya bas Cabdullaahi Cismaan Cali inaanan weligeen dooran haddaan nahay beesha Cabdi Cabdalle mas-uuliyiinta annaga xildhibaanadanada iyo siyaasiyiintanada lagu matasha dawladda Soomaaliya dhammaantood waxaan ka raali gelinaynaa gafkii ay u gafeen baan ka raali gelinaynaa waxaan leenahay raalli ahaada haddaan nahay beesha reer Fiq Maxamed meeshaan dawladdu heshiis iyo noogu qabatay qodobaa la kala qortay qodobo badan oo laga ballamay waxaa jira qofkii la yimaada inay dawladdu wax ka qabanayso waxaa ka mid ah kicinta bulshada iyo isku dirka waa wixii laga ballamay dawladda waxa laga rabaa inay wax ka qabato khaasatan dad saraakiil ah oo labiskii dawladda wata qaybihii kala duwanaa ee bulshada Xaraale odayaasha haweenka dhalinyaro ayaa sidan ka sheegay goobta degmada Xaraale dadka degan waxay doorteen ugaas waxa weeye waa dhaqan beesha uu ka dhashay iyo qabiilka uu ka dhashay baa magacowda wax shaqaaho dawladdu ku leedahayna ma jirto nimanka xildhibaanada ah oo la afdagaadeeyeyna waa u tacsiyeynayna dadkaas dad qabiil matalahayay maahan dadka sameeya aflagaadada ayaa ka mid ahaa qodobadii lagu heshiiyey lagana heshiiyey wixii lagu samayn lahaa dadkii sidaas sameeya na dawladda ayaa jaangooyadii samaysay waxaa laga rabaa dawladdu inay dadkaas wax ka qabato macalin cabdullaahi cismaan cali doorashadiisan taagna waxaan kaloo idiin sheegayaa cabdi cabdalle wuxuu dhashay fiq maxamed faarax iyo aadan faarax ugaasku waa beesha fiq maxamed faarax aniguna waxaan ahay oday beesha aadan faarax masana waxaan nahay isku beel cabdi cabdalle laysku yidhaahdo annagu ugaas hore oo cabdi cabdalle hor u samaysteena ma ogi mana maqal taariikhda dad magacana la sheeganhaya asiil la yidhaahdo suufe la yidhaahdo yaa dawladda iyo waxgaradku qoysan gufi maadaama ay nala sheegtaan magac oleeya reebal weeye waa ka raali gelinayna ugaaska aan dooranay sheekh cabdullaahi waa la yidhaahdaa macalin cabdullaahina waa la yidhaahdaa ugaas cabdullaahina waa la yidhaahdaa raalli ka ahaada ma iidnaan mudnayne madaxdii soomaaliyeed oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane mahad cabdalle cawd iyo mas-uuliyiintii kaleeto ee shalayto wararka barabogaandada iyo aflagaadada ah waxaa sharaf idiin ah qayb badan oo ka mid a bulshadiinnii aad matalaysan ay ammaan idiin hayaan waxaan si kaliya laaba haddaan nahay dhallinyarada waxgaradka iyo cuqaasha reer Xaraale u soo dhowaynayna habmaamuuska qaabka ay u socoto doorashada dowlad goboleedka galmudug oo aan qayb ka nahay annagu waxaan u baahannahay nabad haddaan nahay hooyada iyo dhallaanka nimanka nagu kicinaya hadda dhibaatadii oo qodobadii la kala qortay nimanka jabinaya weli dhibaatadii ay shalay nagu sameeyeen bay nagu wadaan waxaan u baaqaynaa dowladda federaalka inay gacan nooga qabtaan cabdirsaale deele warbaahinta SBC magaalada Xaraale